isgaarsiin sarsare oo ka socday xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sarar. Mas'uuliyiinta sarsare markii ay soo gaareen magaalada Caynaba waxaa ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Sarar, kuwa degmada Caynaba, Cuqaal, Waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana munaasabad si meeqam Sarar loogu sameeyay hoteelka Isha Caynaba. Iyo waliba sidoo kale qado sharaf awuurintii waxaa halkaas ka hadlay barasabka gobolka Sarar Maxamed Xaaji Axmed Xildhibaano Cuqaal Waxgarad, iyagoo halkaasi si meeqam leh ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta sarsare ee ka socday xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa waxay ka muuqdaa annagoo laba saacadood ama saddex saacadood ka hor aan noo soo sheegtay inaad runtii nagu soo dheegantihiin, inaan runtii sida qiimaha leh aanu u soo baxnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi wardafoolku ku yaalaa inta aanu sabaabulnayn waa qadar iyo saacaday ahayd. Maxaad umalaynaysaa haddii shalay noloshii shigira caawa nolo shigilaa garoonka weyne kubadda cagta lagu cayaaro ayaanu teendhooyin ka samaysan lahayn si aanu shucuurteena u muujino iyo qabiyada yeeliyo iyo kalgacalka aanu hayno xisbiga kulmiye. Sooka waadu waanu leenahay xisbiga kulmiye ha noolaado, xisbiga kulmiye ha noolaado, hogaanka xisbigu ha noolaado, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaado, idinku ha noolaada. Isaga gaaban waan xisbeen xukuumadda iyo xisbiga kulmiye wayn ognahay ilaa iyo xilligii la aasaasay ilaa xilligan in waxaan kuri gobolkanaan marna lagaga guuraysan. Gobolkani weligiiba wuxuu ahaa xisbiga kulmiye wayn ogeyn dunidana markhaati bay ka ahayd. Xisbiga kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Wuxuu ka helay gobolka Sarar codka ugu badnaa Muuse Bindi Cabdi markii loo codeynayay. Waxaanu si sharaf leh iyo waxa weeye si farxad leh u soo dhaweynaynaa madaxda qaaliga ee hoggaanka xisbiga kulmiya. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada gobolka Sarar, kamcad furan ku soo dhawaada. iyo halgankii Soomaalilan oo ka mid ah Axmed Cabdideere oo markaan joognay goobaha in iyo dhalinyarada kanaan u ahaa. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdideere. Waxaan leeyahay webti heer kastaba ahaada tetel kastaba sita waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo fayow. Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee ka socday xisbiga muxaafidka ee kulmiye, waxaana ay bulshada gobolka Sarar ugu mahadceliyeen sida meeqaamka ay u soo dhaweeyeen. Waxaana ka mid ahaa adeeladoodii imiga kulmiye idinkaa u codeeyey kuma idaan khasaarin. Waxaan u mahadcelinayaa haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya waqtiga aydu ku yaro degdeg baan kala dubshan waan dareemayaa heer Caynaba farxadooda iyo taageerada ay xisbiga u hayaan gobolladii Soomaaliland soo dhaweyntii madaxweynaha idinkaa wanka u qaaday. Oo maanta aanu Caynaba joogno runtii waxaad mahadcelin aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay sida sharafta leh ee milgaha leh ee soo dhaweynta leh ee qadarinta leh ee xilligaa cadaaladdu kugu shaqayn aad nagu soo baxdeen. Daal dheer iyo sahan dheer kadib waxaad la socotaan inuu xisbiga kulmiye ku guulaystay biyo macaan oo Caynaba loo soo saaro. Maanta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay qorshaha ay gacan ku iska saaran sidii gobolka Sarar shidaalka loogu soo saari lahaa. Waa magaalo iyo gobol ku suntan xisbiga kulmiye sidii dadkii ugu horreeyay u sheegeen. Waan ka markhaati kacaynaa, waan ka markhaati kacayaa ilaa 2002 aasaaskii xisbiga kulmiye ee uu aasaasay halyeygeenna madaxweyneheennii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2002 bishii May markuu aasaasay ilaa maanta xisbiga kulmiye lafdhabar bay Caynaba u tahay. Magaaladan Caynaba waxaa kale oo ay dheertahay magaalooyinka kale. Ilaahay cimriga ha u dheereeye odaygeenna chief caadilkeenna waa chief caadil Cali Xasi. Cabdiraxmaan Mushaale, Efishinka CBA, Caynaba. Wow,
وسبيلكيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تنبات كوش بنكرتها